هيد الدولمادية ده هي ودن كصومالية هي ديارة دايلي ده هي إثيوبيان إيرويس مركي لباتكو هكتي ديارة كلي هدبا محاين نكو غان كرنا عولادن كد حيسا مغدشوه إيو ديارة تان لغالي يهي ودن كإثيوبيا هوري أي أي ود عضي إن لبا ديارة دودو أديك سنية هود السومالي لان أي اسكو هجين إير ترافيك كانترول كمغالة مغدشو وحنا اسكا صوتا بدا عيا هاليست نبتقليو إي أي يران يسو هود السومالي إيو سومالي لان hay'adda madaarada iyo duulimaadyada ee Soomaaliland ayaa iyaduna waxa ay sameysay dadaallo ay ku kala badbaadinayso labadan diyaaradood hadaba maxay yihiin ficilada ka dhalan kara talaabooyinka guracan ee uu qaadayo madaarka magaalada Muqdisho warbixinteenan ayaynu ku falqaynayna hay'adda madaarada iyo duulista ee wadanka Soomaaliya ayaa markii labaad ku hagtay diyaarad kale diyaarada ay leedahay Ethiopian Airways 24kii bishan aynu ku gudo jirno haatan ee March 2024 ayaa wax dhacday dhacdo la yaab leh oo ay soo bandhigtay hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Soomaaliland laba diyaaradood oo hay'adda madaarada iyo duulimaadyada ee wadanka Soomaaliya ay siisay isku wado oo loogu talagalay inay isku dhacaan si qorsheysan ayay kala badbaadisay hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Soomaaliland iyada oo soo bandhigtay dhacdada tan iyada oo maqal iyo muqaal labada diyaaradood oo kala ahaa Emirates iyo Ethiopian Airways hawada Soomaaliland adeegsanayay diyaaradaha kan ayaa hilaad ahaan dul maraayay degmada Garadaga ee galbeedka gobolka Sanaag war qoraal ah oo ka soo baxay hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Soomaaliland oo ku lifaaqan yahay muqaal muujinaya khatarta ay galeen labada diyaaradood iyo sida oo kale air traffic control ka magaalada Muqdisho oo canaananaya duuliyihii bedelay joogi iyo wadadii uu ku duulayay ayaa si weyn loogu baahiyay baraha bulshada iyo warbaahinta labada diyaaradood oo wado isku mid iyo duulimaad isku mid la siiyay markii ay arkeen hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Soomaaliland ayaa waxa ay sameeyeen dadaallo xoogan oo ay labadan diyaaradood ku kala badbaadinayaan waxana ay ku guuleysteen 12kii iyo 43 habeenimo saacadda bariga Afrika inkastoo ay diyaaradaha adduunka intooda badani adeegsadaan hawada Soomaaliland maxay tahay ujeedka ay ka leedahay Soomaaliya inay diyaaradda Ethiopian Airways markii labaad ku hagto diyaarad kale dhacdadan ayaa xeeldheerayaasha diblomaasiyadu waxa ay sheegayaan inay si gaar ah u bartilmaameedsanayaan siyaasiyiinta iyo sida oo kale shaqaalaha magaalada Muqdisho diyaaradda Ethiopian Airways oo laga leeyahay wadanka Ethiopia sida oo kalena dhawaan ay heshiis taariikhi ah wadagaleen Soomaaliland ahna talaabada diblomaasiyadeed ee haatan keentay Soomaaliya iyo Soomaaliland inay kala fogaadaan ayna bilaabanto dirir diblomaasiyadeed oo cirka iyo dhulka ah diyaaradda Ethiopian Airways ayaa bartilmaameedsiga kan ay ku hayso magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saari doontaa war sida warbaahinta xuquuqaha ay ogaatay sida oo kale hay'adda duulimaadyada ah ee Soomaaliland ayaa sameysay dadaal muuqda kaasi oo ay u soo bandhigtay caalamka labadan diyaaradood ee la isku hagay 24kii bisha 3aad ee 2024 ayaa gudbiyay ayaa gudbinaya cabasho ka dhanaa hay'adda madaarada iyo duulimaadyada ee wadanka Soomaaliya oo si guracan u adeegsanaysa nidaamka hagista diyaaradaha oo haatan ay isku haystaan dhigeeda Soomaaliland hase yeeshee waxa soo gabagabobi doona isku haysiga labada dhinac ee hawada maadaama oo hay'adda duulimaadyada adduunka ay si rasmi ah ula wareegi doonto maamulkeeda toddobaadada food ay nagu soo haya wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan mandeeq super steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee food ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.